رمضان كريم صاحي بيالي دي الكيمبا ملك استوى دي نغلا سعوطان هالكاني وقراء تي في قدو بدان حيلي غاني كودا وندون تان ورركي نوحا كاميدا دولة دا تركيغا وديبو بلابا يسدو غيميه كدنكا ها كوح دا الشباب ياي كو ودي قدها الصومالي يكوا سيواي هاكي سيدو كي بلو دي لسون دا في يدو حد عدسي عصوبة يوكود دي سي دولة دا فدرالكي الصومالي مدحوين موسى بيحي عبدي او ور عصوبة كسو ساري دورشو ينكا مدحتو يدا يمورا ندا كتاقن يدو الصومالي لانا يلوبها كل جير توحي صد عرادي دي كتاقن قبل كسولا دولة دا فدرالكي الصومالي يو شيكتاي انهو قلقر شايسن لغو دليس راكيل كترسان كوح دالشبا iya hadal hayn ka dhalatay kadib markii dawladdu ay ku sheegtay hadalkeeda in la dhaawacay Daahir Cali Suu iyo ergeyga cusub ee dhawaan uu magacaabay madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud Mohamed Abdi Ware oo qaaday talaabadii ugu horeysay qodobada ay wixii nagu soo siiyadaba idin ka akhran mayne diyaar garoba saaxiibayaal isku soo laabashada boor marka la daawadayaal halkani waa Graad TV xasuusna u hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan aynu ku bilownay sida hor u dhici ba daawadteen dawladda Turkiga ayaa dib u bilaabaysa duqeymihi ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ay ka waday gudaha Soomaaliya kuwaasi oo ay ku caawinaysay gulufka ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka diyaaradda aan qofna saarnayn ee lagu yeero Bayraqdaar TB2 oo isticmaalaan ciidamada cirka ee dalka Turkiga ayaa qayb ka qaadanaysay wajiga koobaad ee howlgalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab markii ay ka bilowdeen bartamaha sanadkii hore deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ee gudaha Soomaaliya duqeymaha dhanka hawada ee dawladda Turkigu ay ku caawinaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaana sababay in guuleystaba jooga xal laga gaaro dagaalka kooxda Al-Shabaab lagana qabsado in ka badan 70 magaalo oo ay ka talinaysay dhowr iyo 10 sano ee la soo dhaafay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee macawisleyda ayaa dhammaantood qiray doorka diyaaradaha dagaalka ee dawladda Turkiga oo burbur xoogan gaarsiinayay fariisimaha kooxda Al-Shabaab ka hor inta aanay infantry ahaan ku gelin ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka weeraradii ugu badnaa ee dhanka hawada ah ayay diyaaradahaasi ka fuliyeen gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka halkaasii oo ahayd xudunta howlgalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iya halki u ka urtay dagaal ka iska kaashan ayaan ciidanka dawladda iyo dadka deegaanka dawladda Turkiga ayaana sabab aan la ogeyn u joojisay duqeymaha si ay ku caawinaysay ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka tan iyo horantii sanada kani oo ay gabaabsi galeen hawlgalladii sida xawliga ku socday ee ka jiray gudaha Soomaaliya laguna beegsanayay kooxda Al-Shabaab dawladda Soomaaliya ayaa san sheegtay inay isku diyaarinaysay wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab way tilmaamtay in uu ka abaabulayo awood badan yahay wajigii koobaad ee dagaalka oo si kadis ku bilowday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa wada hadal la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga waxaana uu weydiistay in duqeymihi diyaaradaha dagaalka ee Turkiga dib loo soo celiyo isla markaana ay gacan ka geystaan howlgalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo hadafka dawladda Soomaaliya ee ah in la tirtiro awoodda kooxda saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka soo xigatay warbaahintu in dawladda Turkigu ay aqbashay inay mar kale eena ku caawiso ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka wajiga labaad ee dagaalka duqeymihi ka dhanka ahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa weydiistay dhigiisa dalka Turkiga in la kordhiyo duqeymaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ay fulinayso diyaaradda aan duuliyuhu saarnayn ee Bayraqdaar TB2 taasi oo ah mid looga kala haagay goobaha dagaalka sanadihii dambe
dowladaha turkiga iyo mareykanka ayaa dhanka hawada ka taageeray hawlgallada ka dhanka al-shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya iyadoo hadafka dowladdu yahay in waqti kooban lagu tirtiro awoodda al-shabaab ee gudaha Soomaaliya taasi oo dhibaatooyin xoogan ku haysay shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab oo mararka ay ka qayb galayaan wadamada la isku yiraahdo safka hore ee Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa si tartiib tartiib ah maalmihii u dambeeya kaga bilowday qaybo ka mid ah dalka si gaar ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka oo weli meelo naadir ah ay ka joogaan kooxda al-shabaab Todobaadyada soo aadan ayaana la filayaa in uu si lixaad leh uga curto wejiga labaad ee dagaalka deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid ah meelaha ay biyo dhigatay kooxda al-shabaab lana diyaariyay in lagu bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska dib loogu doortay 15ka bishii May ee sanadkii hore ayaa wacada ku maray inuu ka taqallusi doono awoodda kooxda al-shabaab ee gudaha Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska dib loogu doortay 15ka bishii May ee sanadkii hore ayaa ku dhawaaqay guluf xoogan oo ka dhana kooxda al-shabaab waxaana wacad ku maray inuu waqti kooban kaga taqallusi doono awoodda kooxda maadaama ay tahay waxa koobaad ee curyaaminaya dowladnimada iyo amniga Soomaaliya wajiga koobaad ee dagaalka ayaana laga soo hooyay guulo wax ku ool ah iyadoo bayaan ay soo saartay dowladdu ay ku sheegtay in la dilay in ka badan ee 3,000 oo ka mid ah dagaalyahanada kooxda al-shabaab lana dhaawacay tiro ka badan 3,700 oo ka mid ah xubnihii u dagaalamayay kooxda wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab ayaana la filayaa inuu ka saameyn bato wajigii koobaad maadaama ay ka qayb galayaan wadamo ajnabiya oo u soo diraya Soomaaliya ciidamada qayb ka ahayn hawlgalka nabad-ilaalinta midowga Afrika ee ATMIS madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareysi siiyay majalada France 24 ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka madaxtooyada ee Soomaaliland oo dib uga dhacay waqtigii loogu talagalay muranna xoogan ay ka taagan yihiin qaabka loo qabanayo Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisa ay u diyaar garowday doorashooyinka guud si meesha looga saaro khilaafaadka ka dhashay qabsoomidooda sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay diyaariyeen dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada isla markaana aan u rabin in kursiga uu ku sii fadhiyo sida uu ku sheegay waraysigiisa Muuse Biixi ayaa sidoo kale carabaabay cadadka lacagta waxaana uu sheegay inay gaarayso ilaa $10 million oo dollarka Mareykanka ah isla markaana haatan ay ku jirto miisaaniyadda sanadka sida uu ku dooday Muuse Biixi oo la jeer dhaafay kursigiisa dowladda iyadu $10 million oo dollar ayay u diyaarisay sanadkani doorashooyinka miisaaniyadda ayay ku jirta taasi waa halku dhiga siyaasiyiinta macangegnimo iyo in waqti dheer la joogo ma aaminsani ayuu ku yiri waraysigani madaxweyne Muuse Biixi oo la hadlayay France 24 waxa uu sidoo kale ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliland inay muujiyaan deganaan una diyaar garoobaan dhankooda doorashooyinka soo socda oo ku tilmaamay kuwa xasaasiya madaxweyne Muuse Biixi ayaa wax laga weydiiyey khilaafka u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumadda ee ku saabsan doorashooyinka madaxtooyada iyo qorshihiisa ku aadan in doorashooyinka ururada siyaasaddu ay ka soo horeynayaan kuwa madaxtooyada hase ahaatee Muuse Biixi ayaa sheegay in waxani ay yihiin sharci isla markaana ay ka shaqeynayaan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland sidaasina ay ku hirgeli doonaan doorashooyinka madaxtooyada lana soo afjari doono sida uu tilmaamay isqabqabsiga siyaasiyiinta iyo ururada ama xisbiyada siyaasadda doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka taagnaa khilaaf u dhexeeyay xubnaha mucaaridka iyo xukuumadda kuwaasi oo isku fahmi waayay doorashooyinka iyo xilliga la qabanayo mudaxireedka Muuse Biixi ayaa dhammaaday 13ka bishii November ee sanadkii hore
إلى يوحدنا وحاو مامولا يا سومالي لان إساقا أو أي أميل مريين قولها قورتيدو لبسانو أو مدى كردنا حسا هاتي قدقة دورشو ينكا يا شيغين ساقال بلودو قرأي كوقبان كران دورشو ينكا سومالي لان إي مدحتو يدا حكومة بيحي يا سلوغها لغا شيحي صدع لدي دو كتاقن مغالد اللاسعانو دي حرونتو قبل كسول حالكا سيوي كودقة لما يان مدكا بدن لبا بلود عيدا مدى ملتريغا يددكا ديگان كا او كسو هرجي دا حكوم كا سومالي لان انو كشغي يديگان كودا معارضكا يا كوي دي موسى بيحي انو اساقو هرسي دو هافي تانتا قبل كسول كدي مركي عيدا مدى امان كو اي لدقا لمينا دادا سنب دونو قمو دهرادا يي قدها مغالدا لاسعانو دالبانا ينا ان حكومة دو اي وحكا قباطو إن دباتو ينكا امني اي كجري مغالدا سيو لغو وغارسنا يي هال دور كا ريرسول حزبية دا معارض كي وعريا ودنيو سيو اينو داليل سان موسى بيحي ايا قاركو دا شيغي إن او جي دكالا ها موسى بيحي دقال كا قبل كا سول سي او ديبو غدقو عرمها دورشو ينكا اي وقتقو دا دافاي موران كا كتاقن دورشو ينكا يا كاسي داراي مركي قولها قورتي دو اي قد كورنين لباس ساناه او قد درين مدحوين موسى بيحي تاسيو اي قاشان كا كودفتين حسبية دا معارض كا لكن موسى بيحي او امو دو إن او سيداد بان او هرقلين اي مد كرورسيقاسي دورشو ينكا مدحتو يدا يالا ودا فيلي ييني دعان صدح يتوانكا بيشي نوفيمبر ساند كي لبا دي كون لبا تان اي اللبو بالسي ديبا يي وغاد دا عداي يدو موسى بيحي وولي رادين ايوهو ان دورشا دا مدحتو يدا لغا سوهرو مريو تان ارو ردا سياسة دا ميشانا لغا سارو حسبي يدا حردن كوين او كرادح ايو حسبي غوديني ee mucaaridka haya hadda u muuqda kan ugu shacbiyada badan Soomaaliland kaasi oo si weyn uga baqayo xisbiga talada haye ee kulmiye kadib markii uu wacdara ka dhigay doorashooyinkii isku sidkana ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo si weyn uga sara maray marka la eego dhanka shacbiyada xisbiga Muuse Biixi ee kulmiye sanadihii dambana haye talada Soomaaliland wa taa yaanu si qowrarkay hadalhayn ayaa ka dhalatay hawlgal ay sheegtay dawladda Soomaaliya in lagu beegsaday saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab hawlgal ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay ka sameeyeen deegaanada Ceel Qansax iyo Ceel Huyun oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu qaarajiyay saraakiil la sheegay inay ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa sheegay in nin lagu magacaabo Artan Iley oo ahaa gacan yaraha Sheikh Kabakutukade in lagu dilay hawlgalkaasi sidoo kale ciidanku waxay burburiyeen saldhigyadii kooxda qawaarijta ee deegaanadaasi ayaa lagu yiri sida ay daabacday warbaahinta dawladda Soomaaliya oo xiganaysa saraakiisha ka qayb qaatay hawlgalkani sidoo kale sargaal ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Daahir Calasow ayaa lagu dhaawacay hawlgalkan gaarka ah ee ciidamadu ay fuliyeen sida ay sii deysay warbaahinta dawladdu horjoogay Daahir Calasow waxa uu dhibaato xoogan ka geysay gobolada Galgaduud iyo Shabeelaha Dhexe sida uu u sheegay warbaahinta sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybna ka ahaa hawlgalka hadalhayna ayaana ka dhalatay magaca Daahir Calasow ee ay sheegtay dawladda Soomaaliya in dhaawac culus lagu soo gaarsiiyay hawlgalkaasi ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed waxay magaca Daahir Calasow u garanayaan wariye caan ka ah baraha bulshada ee Soomaalida isla markaana degan waddanka Holland kaasi oo bilihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii uu soo baxay warka la xiriiray dawladda Soomaaliya ay dhaawacday horjooge Daahir Calasow dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn ugu qaadan dhigay baraha bulshada iyaga oo ku qaldaya wariye Daahir Calasow oo bilihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa hawlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaanada badan oo ka tirsan Galgaduud halkaasii oo ay ciidamadu gacanta ku dhigeen
ديگان خوري اوغا مغنى غانتا دولة فدرالك سوماليا افرتي معلومو دي لصودا في وحا قبالك غلغدود كسعودي اوغالا حوغان وايسكا كاشان ايان عيدا مدا حوغا دالك سوماليا دي ايادادك ديگانك كواسيو بلووه وجيغ اللباد دقالك كردنك الشباب iyadoo magaalooyin istaraatiiji ah looga qabsaday kooxda Al-Shabaab gobolka Galgaduud meelaha ay la wareegeen ciidamada dawladda ee sanadaha badan ay joogtay Al-Shabaab waxaa ka mid ah deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud halkaasii oo ah deegaan dalxiiseed aad u qurux badan ciidamada ayaa ku sii jeeda magaalada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur halkaasii oo ah meesha qura ee hadda Al-Shabaab ay ugu hareereen deegaanada maamulka Galmudug maadaama horey looga soo qabsaday koonfurta gobolka Mudug iyo meelo badan oo ay ka joogeen gobolka Galgaduud taliyaha ciidamada lugta ee dawladda Soomaaliya General Bihi ayaa shaaca ka qaaday in maalmaha fuulta ee lagu soo haya ay ciidamadu tagi doonaan magaalada Ceelbuur halkaas oo ay kala soo xiriirayaan shacab fara badan si ay u soo dhaweeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shabaabka ku sugan haatan gobolka Galgaduud ayaa wajahaya xaaladda go'doona iyadoo ay ka dhamaatay sahayda rasaasta iyo shidaalka gawaarida waxaana deegaanka dhowr ah oo ciidamada dawladdu ay la wareegeen loogu tagay gawaari bilaash shidaal ah oo iskaga cararay kooxda Al-Shabaab ka gadaal markii ay weyday shidaal ay ku waraabiso taliyaha ciidamada lugta ee dawladda Soomaaliya General Bihi ayaana mahadcelin ballaaran u jeediyay dadka deegaanka oo sheegay in ay garab siinayaan ciidamada xoogga dalka ena una kaalmaynayaan maadaama ciidanku aysan aqoon badan u lahayn deegaanada lagu dagaalamayo ee shabaabku ay gacanta ku hayaan waa tahay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalka mudane Maxamed Cabdi Waare ahna madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa booqday xarunta dhexe ee hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Soomaa محمد عبد واري وحا سو دوويي قدوميها هيا دمارين تبصيبوين كا قران كا محمود معلن عبد الله يه قدوميه كوحيجين كا هيا داسي ايرغيغا يه قدوميها يا وداقات تاي كولان سا عدا بران سعودي يه غو كا وداها اللي حالة دقودة دالكا يه قدوب مهيم اه او لحريرا شقادا عاوينتا كولان كا يا سيگارا وحا ديرا دلوغو ساري سيدي قرمد لو غارسين لها ديگانا دي كوحرا الشباب لغا ساري iyo sidii wada shaqayn wanaagsan u dhex mari lahayd hay'adda iyo xafiiska ergeyga gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa ergeyga ka xogsiyay shaqada hay'adda oo muddo kooban jirta iyo waxyaabaha u qabsomay ugu dambeyntii waxa uu ergeygu kaga mahadceliyay madaxda hay'adda Soomaa soo dhaweynta loo sameeyay isagoo ku nuuxnuuxsaday sida ay muhiim u tahay in xafiiska hay'addani ay yeeshaan wada shaqayn xooggan wada shaqaynta cusub ee Soomaa iyo xafiiska ergeyga Waare ayaa ku qotonta sidii gargaar loola gaari lahaa dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka la xoreeyay sida uu sheegay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kowdii bishan oo magacaabay Waare xilkan ee cusub oo hadda ku hawlgalayo wuxuuna hadda ka shaqaynayaa sidii gurmad loo gaarsiin lahaa deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadeed.